Tani intuu bilowday roobabka la filayay, waxaa roobab mahiigaan ah helay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandera. Dadka ku noolaa deegaanadan ayaa isku daray mahadnaq iyo qaylo, iyagoo la kulmay roobab saameeyay xoolaha, dadka, beeraha, ganacsiga iyo isku socodka. Biyaha waxay soo galeen guryaha, waddooyinkana waxay isku beddeleen wabi aan laga gudbi karin. Kumanaan ka mid ah xoolaha la dhaqdo oo horaan la ciif ka dhigay, abaarta ayaa dhintay. Beerahana dalagga ku yaalay waxaa wada qaaday biyaha. Beeraha laga waraabin jiray wabiga Dawa ayaa dhammaantood fatahaadda gaartay. Beeraleydana way ku khasaareen. Inta dalagga ka soo saaratayna waa kuwo fara ku tiris ah, kuwaasna u badana way ku khasaareen. Dalaggana isagoo aan la fiirin karin ayaa suuqyada wada dhooban. Beeraha la haysto wabiga Dawa oo dhererkiisu gaarayo in ka badan 150 kilomitir ayaa saameeyay fatahaadda, laga soo bilaabo Malkaamari ilaa iyo BB1. Loo tacbayba dhulkan hadda banaanka Sambia fuulaan basala fuushay, dhulkaas nyaanyaa fuulay, dhulkan nyaanyaa fuulay, galley meel ay saaran tahay, tashamuray meel ay saaran tahay. Marka dalag wixii sidii loo tacbayba wax laga baxsaday ma laha. Iyadoo markaas un kii u horreeyay dad u bilowday ayay biyahan oon la filaynin dad ku soo qabsadeen. Marka kolley iraadada Ilaahay ba iska leh, hadda wax laga helay ma laha. Ii kii tulikuwa imekuwa yote. Wakatiile tulikuwa tufune, mukuwa ikaingia sasa. Kuingia, ikajaa maji, ikavurikwa na maji, ikaharibika yote. Hakuna kitu tumefuna hata kidogo. Mahindi imeharibika, nyanya, pilipili hoho, vitunguu, pande hii, hakuna kitu. Mandizi yote yote, hakuna kitu imebaki hapa kwa shamba. Markuu roobka da'o, waxaa jira dooxooyin oo si toos ugu soo shuba biyaha wabiga, iyagoona lugta soo mariyo beeraha. Taasna waxay dhib weyn ku tahay beeralayda oo geliyo beeraha qarash iyo waqti badan. Mana jiraan talaabooyin la qaaday si loogu wareejiyo dooxooyinkan. Beeralaydan oo horan nolol maalmeedkooda ka raasin jiray beerahan ayaa tabci jiray basasha, yaanyada, basbaaska, galleyda, digirta, qaraha iyo kuu kale ayaa maanta fatahaadda dhigtay wax la'aan. Ilaa iyo haddana dowladda mise hay'ad booqatay ma jirto, waxayna ka codsanayaan dowladda inay wax u qabato si ay dib ugu laabtaan beerahooda. Wixii annaka waa abuuranayna, waan ku noloshadayna, ilmaha iskuulka ka bixsanayna, dugsigaan ku bixsanayna, aan dhahayna dhammaan wixii ka kacay noqonaya. Ninna cawinaan kalena ma jirto. Waxaa awal noo roonay kazamani national ay noo rooneyd oo hadda fatahaadda daysaan na qabsato, ayna siyaane diinsoolkooi abuurkooi oo lagti inta imaadaan ay naga xiraan. Laakiin countigan intay soo gasho wax noo qabto ma leh. Waxaa waaye waa lagu fiirana dadaa lagu soo diraa, waxaa la dhahaa masawaraa lagu dhufanaa nabaday, wixii waxbaa kama jiraan, caawimaad kalena maqan. Gacanta ayna anaka haddaan beerilee aanahan oon reerneeboy aanahan, gacanta ayna dhulka ay ku dhacdi. Wixii dhammaal waa isku dhammaadeen, annaka musaacidaan rabnaa. Haddaan anakaba aan qabno reerneeboy aanahan oo reer beerilee oo abuurata aanahan, gafnaaga maslaxadda ayna fiiri, kaasoolagaanahana fiiri, ana fiiri bunge oo marsaalax reegci bilcaan, ilmaha waa korsan waayeen, ilmaha deed qaaraska masaakiin, deed qaaraska agooleya la yahay, ilmaha waan korsan wayne, deed iska masaakiin oo ilmaha korsana ayna ay jirta. Reerneeboy baaba ay noqdeen, xoolan ma qabaan, beeroodan waa kan. Sida laga soo xigtay waaxda cimilada saadaaliso xafiiskeeda Mandera, waxaa la filayaa roobab badan, waxaana shacabka loogu digayaa in ay nafsadooda khatar gelinin. Katika Mandera mara hii tumebarikiwa kwa sababu tunasema hali ya mvua itakuwa mzuri, tunaita enhanced, itakuwa slightly above normal. Inamaanisha ile ya kawaida huwa tunapata maeneo ya Mandera, mara hii itakuwa nyingi kidogo. Kwa hivyo ni habari njema kwetu, na inategemea tumejipanga kivipi ili tuchukue hiyo nafasi, we take advantage ya hiyo mvua itakuwa nyingi, tufanye namna gani. Albero kiliya ma saameynin dadka, wuxuu saameeyay kumanaan beero la haysta wabiga Dawa. Beeraleyda hadda waxay ku qasban yihiin mar kale in ay tijaabiyaan nasiibkooda. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed AK Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandera.